السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم وعند وضيئ الله حد كسر واتم برام فرات كنا قد بدأ برام فرات كنا أتكد أن دون تنو حقيب كانوا قرية ده قال جب كي يقول حما لغو قارسي الشباب وما تكد عيد ديغانا كتسن جوبالان جوبالان دولة دفرار كسومالي يتلس كي عيدك حوق دلك وذجير ورغو غصو ساري الشباب وجب كو دكا موسي دولة دفرار كسومالي أو ويجي كالو إيا شهوب كي عبدو أغلغو بوي ورنكس يا صاحبي البرامج كن انت بدن كوفا قدي دورنا وإنكو يجي دورنا عبد الله محمد عمر داعر يا برامج كي قلق يبقلي يا موقعك الله أكثر وشر قلي ويحي عركتي غير توصي وكما تيقى هدي أنا كوبي لون الدولة دفتر على كسومالي يا مهكان وحي ويجي كالو يا شي حالة دي كتاك نيد عبد واق هوب كي لو قبو بهالكاس وحانا يسو سارتي واركو آدن إن هوب كاسي دولة دفتر على كسومالي يا أيسان يدو لحين قلم دوغنا أيسان لحين بارسي لغا كان ناك يتوبيا دولة دي يتوبيا نيربتين شعب كسومالي دي قعانت وقلي سوب كاسي سي أي سوغو لايان ويسكو ديلان warka haas ayaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay ku sheegtay waxaanay tilmaamtay in dawladda Itoobiya ay mas'uul ka tahay jawaab degdeg ah looga baahan yahay iyadoo maamulka ugu dambeeyay qaramada midoobay Mareykanka midowga iyo midowga Afrika ay isku hayaan xaaladda Soomaaliya Abdullah Maxamed Umar oo xaaladdu ugu dambeeyay la socday ayaa markan barnaamijka gala qab galay Abdalla wararka ugu dambeeyay ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo warka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay aad u mahadsantahay Maxamed Umar Baakay runtii aad iyo aad ayaa loo hadalhay arintan iyo go'aanka ay dawladda Soomaaliya ka soo saari doonto sidoo kale waxaynu ogeyn in magaalada Cabdiwaaq uu tagay wasiirka arrimaha waa dabcan wasiirka amniga iyo sidoo kale amniga gudaha Cabdullaahi Firtaag isagoo halkaas kala kulmay dadka deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee Cabdiwaaq kulan maalmo qaatay oo halkaas ka dhacay kadib dawladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aan wasaaradda arrimaha dibadda waliba ka soo baxay oo si toos ah loogu sheegay wadamada caalamka in Itoobiya ay daandaan si cad ku hayso Soomaaliya qoraal runtii laba bag ka kooban oo aad u dheer ayaana sidoo kale lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ogtahay falalka amni darrada ah ee Itoobiya ay ka abaabulayso gudaha Soomaaliya iyo dabcan gurracan ee qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ee Itoobiya ku doonayso waliba qoraalka waxaa sidoo kale lagu xusay markii ay arintan dhacday kadib in dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isugu yimid shir looga hadlayo amniga guud ee qaranka shirkaasna lagu iclaamiyay hab xakamaynta hubka rasaasta iyo sidoo kale qoryaha iyo bambooyinka kaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ah waxaana warka ama qoraalka lagu sheegay in daandaan si cad uu yahay waxa ay Itoobiya wado runtii arintan dad badan oo aad iyo aad ugu dhoondalo arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin dawladda Soomaaliya eedaynta ay Itoobiya u jeedisay waxay u muuqataa mid ay la soo daahday marka loo fiirsho hubkan iyo eedaynta siyaasiyiinta qaar ee xubnaha mucaaradka maamulka Jubbaland ku ah ay u jeedinayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo dhowr mar oo kala duwan isagu hore loogu eedeeyay inuu hubkani ka dambeeyay dhinaca kale waxaa jiray ganacsato iyadana dabcan xil haynta galmudug aad iyo aad ugu hanqaltaagaysa oo iyagana dabcan lagu eedeeyay in hubkan ay wax ka ogaayeen ama ay wax ka maleegeen iyada oo waliba hadda eedaynta madaxweynaha loo jeedinayo iyo tan xubnaha musharaxiinta ay jeedinayaan ay soo dedejisay in laga hadlo nooca doorashada iyo xilliga doorashada ee Jubbaland dhacay waa dabcan galmudug doorashada ka dhici doonta waqtiga ay dhacayso arrintan sidoo kale waxay keentay in safar degdeg ah oo Muqdisho ku yimaado Axmed Cabdi Kaari Qorqor sidoo kalena uu la kulmo safaaradda Mareykanka gaar ahaan safiirka xigeenkeeda Cabdullaahi arrintan la xiriirtay Itoobiya suuragal ma tahay kan Itoobiya ay soo dhiibtay oo iyadoo ay gacanta u gelisay shacabka dabcan baakay way iska caddahay markii horena barnaamijyadeenii hore waan ku sheegay in hubkan Itoobiya uu ka yimid way iska caddahay oo baarista iyo hubka meesha uu ka yimid ba hadda waxa cadeynaya dadka deegaanka oo hubkan inuu Itoobiya xaggeeda ka soo galay ay sheegayaan marka baaka tan la og yahay waxay tahay in hubkan Itoobiya ka yimid laakiin yaa mas'uulka ah runtii waxa ilaa hadda aanan xog badan laga hayn waxay tahay waxa ay dabcan qorqor iyo madaxda sare ee dawladda ay og yihiin ee ah shakhsiyaadka hubkan ilaa Itoobiya hubka iskama wadin dad bay u wada ugu yaraan in meel dabcan lagu ekeeyo laakiin weli waxaa muuqata runtii in shaki badan uu ku gadaaman yahay cidda hubka dalbatay ee loo keenay ama Itoobiya dabcan la macaamilaysay ee hubkan kula macaamilaysay laakiin warka soo baxay runtii war marar badan dadka arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya aad kugu dhoondalola ay u badinayeen inay arrintan Itoobiya ay lug ku leedahay ayuu ahaa waxaana muuqata runtii in Itoobiya daandaansigeedii marba dhinac uu socdo
cadowtinimada ethiopia ay soomaaliya u haysana runtii waa mid dhinacyo badan ka imaanaysa oo si kasta oo ay soomaaliya dib ugu dhigi karto ethiopia maanta aysan waxba kala xishoonayn wayahay ugu dambeyn cabdullah ma isdhigi kartaa hubkan gacanta dowladda waa lagu soo celin karaa oo shacabka gacantooda laga soo saari karaa runtii aad ay u adag tahay hubkan in dadkii shacabka ahaa gacantooda uu kusoo laabto sababtoo ah dowladda xitaa ugu yaraan ma hayso tirada hubka inta uu la-eg yahay iyo cadadka hubka maadaama hub ay sheegtay inuu yahay waddan kale uu soomaaliya soo geliyey islamarkaana ciidankii sirdoonka soomaaliya ay gacanta ku dhigeen marka inta uusan faahfaahinta dowladda gelin ayaa dadkii shacabka ahaa ay hubkii degsadeen lana wareegeen dagaal halkaas ka dhacay kadib marka waxaa muuqata runtii hubkan inaanan tiradiisa saxda lahayn haddii dowladda uu hubkan gacanteeda kusoo laabanayo runtii uma badna in hubkii oo dhan uu dib ugu soo laabto weliba warar soo baxay waxay sheegayeen maalinimadii shalay ahayd in hordhac heshiis ah la gaaray heshiiskaasoo ku saabsan in dadkii hubka qaatay hubkooda loo sharciyeeyo lagana dhigo hub dowladda leedahay halkaasina ay hubkooda ku haystaan wayahay cabdullah maadsan tahay wararka kale ayaan eegaynaa saaxiibyaale dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanada degmooyin ka tirsan maamulka jubbaland waxaana la soo warinayaa dagaalkaasi in jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda qabarista al-shabaab iyadoo dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 100 dagaalyahanno ah oo al-shabaab ka tirsanaa dagaalka saaka waa berigi ay shabaab soo qaadeen waxaana ay weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa maamulka jubbaland ee daraawiishta markii weerarku ay soo qaadeen iyadoo dagaaladu ay socdaan ayaa ciidanka milatariga soomaaliya waxay dhabarjabin ku sameeyeen dagaalamayaashii al-shabaab oo markaasi damacsanaa inay ruqaansadaan oo ay dib u laabtaan wararkaas cabdullaahi waa ula socday cabdullaahi dagaaladii saaka dhacay iyo jabkii la gaarsiiyey al-shabaab dagaalo culculus ayaa saaka ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo buule xaaji baarsangooni iyo sidoo kale harboole oo gobolka jubbada hoose ka wada tirsan dagaalkan ayaana runtii waxa uu ahaa mid aad iyo aad culus kooxda al-shabaab xubno ka tirsan ayaana wararku sheegayaan in qaybo ka mid ah aagaga ay ciidamada ku lahaayeen buule xaaji ay weerare ka geysteen halkaasina wax aysan filayn ay saake la kulmeen wararka soo baxay waxaa qayb ka ah in ciidanka dowladda ay dileen in ka badan 80 ka tirsan al-shabaab sidoo kalena tiro intaas ka badan la dhaawacay sidoo kale waxaa jiray dad noolnool oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda oo qaarkood baraha bulshada muuqaaladooda la wareejinayay dowladda soomaaliya waxay sheegtay in hubkaas ku furatay hubkii ugu badnaa hubka dabcan dowladda ay la wareegto waxaa qayb ka ah rbg bkm ak-47 iyo sidoo kale qoryo kale oo dabcan dagaalamayaashii al-shabaab ee saaka ay weerarka soo qaaday ay wateen waxaana qoraal dheer oo ka soo baxay dowladda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda warfaafinta soomaaliya ee loogu hambaliyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka jubbaland ee dabcan daraawiishta guusha dagaalkan ay dabcan ka gaareen wayahay cabdullah mamaadsan tahay guud ahaan barnaamijkeena intaynu kusoo gogobeyna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno abaada barnaamijkooda la nabadgelyo